qofka wuxuu leeyahay waan xanuunsado nin jiran boqol u teli. dadka dulumka ka shaqaynaya ayay u tegayaan, markaabay wax ka yeelayaan. waxaa laga yeelo waxaa ka mid ah qofka xanuunsanaya marka loo geeyo dadka sayaadiinta la shaqaysta noocaasa, waxay leeyihin qofka halka ha la joojiyo neef weyn ha lasoo galo. neefkii marka lasoo galo waa la gawrici, dhiiggiisa ayaa waa loo dhigi, qofkii ayaa la cabsiinaya. oo laleeyahay jinniyada kugu jira cabaya cab, marka uu sidaa u cabo ayaa laleeyahay marka waa la daweyn. bal dhiigga rumadda waa waxa alla u xarimay, waxa ugu xaaraansan buu ka mid yahay. hilibka khansiirka iyo asaga isku meel buu alla ku sheegay. marka dhiig neef la gowracay laga iyo rubadiisa axadka cabay hilib khansiir qof cunayo asagu waa isla mid. maxaa yeelay allah waxa uu noo sheegay inamaa xarama calaykum almaytata waaddama waalaxma alkhinsiir wama uhilla bihi liqayri illah. rabbi waxa uu dushiina ka xarimay waxyaalaha baktiga ah iyo dhiigga rubadda xayawaanka la gowracay ka soconaya iyo hilibka khaansiirka iyo waxa marka la gowracayo aan magacale lagu gowricin. afartaasay si gaara ayuu alla u xarimay, qur-aankana in badan buu alla ku soo celceliyey, nabiguna wuu cadeeyey sala allahu calayhi wasalam. wax kasta oo naftu ka baxday ayadoon gowrac sharciga lagu samayn, iyo dhiigga rubadda iyo hilibka khaansiirka iyo xayawaanka marka la gowracayo magacale magacaan hayn lagu soo qaada meesha, waxa uu allah oranaya xaaraam weeye. dushiina waa laga xarimay. marka khaansiirka dadka qasha ee karsada iyo dhiigga rubadda dadka siiya waa isla mid, wax ay ku kala bedelayn maahan. waxaa maqlaysaa nin oranaya gaaladu khaansiir bay cuntaa, asaguna waxa uu dadka cabsiiya dhiigga rubadda, maxaa ku kala bedelan jiin? gaalku khaansiir buu u cunay, adiguna waxaa baktigaa waa dadka siiday, isku meel buun alla ku sheegay subxaana wa tacaala. marka allah ha laga cabsado. dad baad arkaysaa dhiiggaa lagu daweynayo, war dhiiggaa wax laguma daweyn karo, war dadka lama cabsiin karo, war qofka cabay waxba laga yeelin maayo, war rabbigiin ka badan subxaana wa tacaala. allah subxaana wa tacaala waxa uu sidaa u xarimay daawadiina ma gelin ee shaydaanku yowsan qurunka idiin qurximin. waayo allah baa yidhi wazayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaanka ayaa camalkooda qurunka u qurxiya dadka. fasaddahum cani sabiili fahum laa yahtaduun, dariiqa xaqaa ayuu ka xigsaday weligoodna ma hanuunayaan wanaagna ma qaadanayaan, maxaa yeele ma rabaan, maba usoo jeedaan. marka rabbi ka cabsada subxaana wa tacaala.